howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72aad waxa ay ka sameeyeen deegaanka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa howlgalkan ka sameeyay ku dhawaad 10 tuulo hoos yimaada Balcad kuwaas oo horay ugu sugnayeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgalada ka sameeyeen waxa ka mid ah deegaanka Saarsaare, Cadayga, Xanshuule iyo deegaanka kale hoos yimaada Balcad. General Ahmed Maxamed Reedisho ah taliyaha ciidanka qaybta 72aad ee saraakiisha kale ee qaybta ka ah howlgalka ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada ay ciidamadu gaareen. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka la kulmay saraakiisha ayaa kulanka ka sheegay inay la shaqeynayaan ciidamada dowladda. Wax badan ayaa tuuladan ayaa ku dhashay aniga aan ku soo barbaaray ayaan wax ku dhalay waana joogi waayo oo sabab jir awgood ayaa u joogi waayo halkaana aniga leegu dhalay. oo aabbaheena ku dhashay aniga wax ku dhalay marka tuuladeydii aan ku dhashay waxna ku dhalay inaan joogi waayo danta kalafta ee aan ka cararo oo noqdo baxsad waxaan u baxsaday maalacadaa la yidhi halka sujuudda laga toogo ahaa ka bax mosha. Midda kale annaga daktar ma qabno, waxbarasho ma haysano, dowladda faraanka waxaa ku cusihiinaa inaynu gacan qabato oo cadown ilaahay naga dul qaado. Midda kale aad iyo aad aan dowladda ugu hoggaansannahay dad masaakiinna dhul qodata meel fadhiyo aan nahay, marka dowladda waxaa ku cusihiinaa oo federaalka inayna gacan qabato wax alaala wixii annaga la nahay ee idinu garab istaagto oo annagana garab istaagno. wixii la sheegi lahay waa la sheegay, waxaan sheegaan ku daraa tuulada Qalimow maalintii noo timaday dowladda sharafta leh ciidamada militaarka bishii Shacbaan shanteedii ilaa hadda aan taaganahay alxamdulilahi shukri waxaan helay nabadgelyo. Ammaankaas waxaa laga helay ilaahay agtiis, waxaa laga helay madaxda dowladda saraakiisha meesha fadhiso, waxaa la meeyo shacabka dowlad laama dhaqmi karo, dowladdeena shacab laama dhaqmi karto. Waa inaan isogaanno, idla soconno, idla shaqayno. Wixii qaranka caqabad ku ah shacabka hadaan nahay, xogtaas inaan soo gudbino. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddada isku xirtay degmooyinka Balcad iyo Jowhar ka sameystay fadhiisimo laga sugayo amniga, waxaana ka mid a deegaanadaasi haanta Sheekh Ceelka Geelow, Qalimow iyo Garsaale. Taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka General Ahmed Maxamed Reedisho ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa laga xaqiijinayo amniga. Waxaan rabnaa deegaanadii shalay aan tagnay iyo deegaano kasii fogfog, runtii habeen walbo iyo maalin walbo waxaan ugu soo dhacayo fariimo nooga imaanaya shacabka deegaanada tuuladan oo ay rabaan inaan u tagno. waana u tegaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa aqbalaynaa codsigooda inaan soo salaanay naga codsadeen, waa u tegaynaa insha allah meel walbo ay joogaan. haddaad islaheedeen laamiga lama dhaafo, waa tegi doonaa deegaan walba oo Shabeellada Dhexe iyo maxaan ku yiraahdaa Hir Shabeelle ah, waa tegaynaa ilaa xadka ugu dambeeya si aan u xaqiijino qaybta 72aad oo ka talisa ilaa iyo matabaan inay amni tahay. hadduu Ilaahay yiraahdo, shaqadaas waxaa noo soo idmaday qaranka Soomaaliyeed, waxaan usoo dhaaranay qaranka Soomaaliyeed, waxaa noo soo idmaday dowladdeena federaalka, waxaan nahay dad maxaan ku yiraahdaa ee isteelihii qaranka iyo calankii qaranka wata. waxaan idinkugu nimiday inaadna garabsataan annagana aan idin garabsanno, maadaama shacabkeena aad tihiin. aad ay u mahadsan yihiin tuulooyinka iyo maxaan ku yiraahdaa deegaanadana soo codsaday inaan u tagno, waana u tegi doonaa kuwa ay Qalimow hoos yimaad iyo kuwa kale meel kale hoos yimaadba. Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.